بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومهسنتين أرضية سيد قروح البضانة ياد عشر كولا سعطان وحين مريني شابتر كيني كواد أو أها سو شعب حيتان كي يد عيدي كوتمي ندم كي شعية دا إيكو سو أساسمي ودن كراشية هذا واحا إمكا وحين ودغان دونا عشر كي سيلاوات أو أه فلندمير ليلان إيا بولشافيكي كو أه كي بدقاتين inta aanu casharkan marka ku guda jirno waxaan idin ka rajaynayaa arday kasta oo idinka idin kamid ah inuu casharkan ka fahmo koow maxaa la dhahaa shuuciyad waa inuu qayxi karaa maxaa keenay nidaamka shuuciyadu inuu noqdo nidaam ka waara oo ka soo baxa waddanka Raashiya dhibaatooyinkii qabsaday Vladimir Lenin oo waddanka Raashiya ka qabsaday maxay ahaayeen sidee Lenin u dhameeyay inuu waddanku ka baxo dagaalkii koowaad ee dunida iyo maxaa sababay maxaana ka dhashay dagaalkii sokeeye ee waddanka Raashiya ama hasantihiin hadaba casharka uno qodobka ugu horeeya maxaa la dhahaa shuuciyad shuuciyadu waa nidaam dhaqaale taas oo dhammaan waxyaabaha wax lagu soo saarayo ay maamusho xukuumadda waddanka ka jirta haddaba maxaa la dhahaa factories of production marka aan leenahay waxyaabaha wax lagu soo saaro waxaa ka mid ah shaqaalihii qofkii entrepreneurship-ka ahaa ee fikradda ganacsi lahaa lacagtii iyo wax soo saarka wax lagu soo saarayay capital-kii oo lacagta ahaa badeecadii iyo wax alaale iyo wixii la adeegsanayay halkaa marka waxaan ku fahannay waxa ay tahay shuuciyad good waxaan fiirinaynaa marka February Revolution 1917 Raashiya dagaalkii koowaad bay gashay dhibaato weyn baa ka soo raacday waddankii waxay noqotay inay dadkii mudaharaadaan mudaharaadkii wuxuu ku keenay inuu xukunka ka tuuro boqorkii hayay oo ay dadkii iska ridaan oo dhahaaneen you cannot rule us dadkii marka dhibaatooyin baa waddankii ka soo baxay waxaa ka soo baxday cunto yaraan meelaha lagu shaqeynayo oo dadku aad u dhibsanayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan ha ahaato saacadda meesha ay ku shaqeynayaan waxa ay soo saarayaan waxa ay qaadanayaan all that waxaan dhahaynaa waa working conditions-ka good waxa kaloo ku timid dadkii in ay dareemaan in waddankii uu ku guuleysan waayo dagaal haddaba mar haddii waddanku uu dagaalka ku guuleysan waayo waxa ay saansaan u tahay in uu waddanku kharash badan ku galiyo dagaalka waddankii oo dadkiisiiba cabanayaan marka dadkii waxay dhaheen haddiiba annagii xaaladan ku noolnahay there's no way in aan waddanku ugu ku sii jiro dagaalka arrinka kale waxa weeye dadkii waxay sameeyeen mudaharaad ay ka soo horkajeedaan oo ay ka cabanayaan arrimahaas oo ay ku dalbanayaaneen dadkii leeyihiin waxaan rabnaa land waxaan rabnaa peace waxaan rabnaa bread bay leeyihiin waxaan rabnaa protein ebni oo ah dagaalka in laga baxo iyo dhulkii oo ah dhulkani inaysan dadku haysan ee sarfa doonka waxa la dhaho oo ah dadku dhulka inaysan lahayn federalism-kii wixii ahaa oo ay haystaaneen dad maalqabeena iyo dad kale iyo oo aan dadkaba the common people ba inaan loo ogoleyn ordinary man-ka inuu dhul yeesho waxaynu ognahay qofku marka dhulka yeesho wuxuu keenayaa inuu qofkii horumaro haddaba black sunday-gii maxaa dhacay dadkiibaa dowladdii waxay ku dirtay ciidankiibaa dowladdii waxay ku dirtay dadkii waa la xabadeeyey dadkiibaa dhintay black sunday bay noqotay marakan markaad kacdoonkii labaad markay dadku sameeyeen waa laga diiday inay dadkiiba halkeeyaan bal ciidamadii baaba ku darsamayba taasi marka waxay keentay awooddii inay dadkiina u talin weydo ciidankiina u talin waayo boqortooyadii sidaasna ay ku galbato good Vladimir Lenin wuxuu jiray tarxiil Switzerland buu jiray uu soo noqday Belgrade buu ku soo noqday muxuu sameeyey marka wuxuu isku dayay siduu u waddanka u qaban lahaa March 1917-kii isagoo aan taageer ciidan haysan ayuu wuxuu isku dayay inuu bal meesha ka saaro boqortooyadii sidaas marka waxa ku dhacday in la asaaso dowladdii professional-ka ahayd ee 8 bilood jirtay oo Prince Lvov
هذا أكتوبر 1917 كي وحسمي إن أو كعضون كعيو أيضا أه أو كجسر كتشو دولة دي أساسنا سبب تأو كعضون كعيانا وحي أهاي إن أو وطن ك ثلاثة كعنت كوقبته كدبنا وطن كأو كدقة شعيد يا هذا محاكيني إن روسيا ولا ذا كومينيست هاي كعنت كدقان وحيالها كان وحكم إذا ها بقر كي هي إيه تاسر ديكلوستو وحو أها بقرتوي بقرتوي ما دام قلت هاي وحا أي أهي ومونك وليبا مونك وواه كلا ترتاي وحا أهي أبسلوت مونك وأه ترى ضلك أوردن كعنت وحكو هي بقرك لكن بقرك سيدا هكو هي وحو أها نندعيفة وأنقوان يليرشيب أن لهاين تاس وحي كانت إنه استعماله عيداً بوليسة أو أوكرانا لده أو وليبا السمينة يعيد كستو كسو هركجيهتا إنه عكتا مريان وحو ديدان يهيبا إلا بسو هركجيهتا ضلنا ما حقومي كارو يا حتى با كاني زدو وي تاغيرتاي أو تاغيرو كهيستي وحي أبحيان دليت الفاضل أفراشيان بيبون ودن كأوها استوى ودن أدوي دولة دي سوى مد أن ديمقراطيك أه مركا ضدك وحي أركن عدك إليني حق كنيسة دي هدي الله في ريانا معيني سن كنيسة دي كإليني أيادوك عن صح لا ليا ضحي ضدكونا إني سن تلادي وحبك كل حي مركا وحا أصوب بحضي إني إمي كلا غام مارمان تهي إني ردان كعدور أي كتور ريان نيكولاس تو good ما حاكلوك كيانا إني ماركت كمينيستا هني مشي مادان وحكيني بارلمانكي 1905 روسيا وحي دغال لاكشي جابان دغال كاسن روسيا واكو كل درست كل كل دراس وحو كاني ان اي ددكي ايغو قايلينيا دغال كان يا كل دردا اي كعدون بلاوان او اي مغالوينكي كو بلاوان كعدون كي ماركاي بلاوين وحا ويه انا بقركي وا حكوميد كاري واي ددكي وحو سميه ان او سميه baarlamaanka loogu magac daray duuma baarlamaankaasna bal dalka inay u diyaariyaan election arrinka markaa way aqbaleen dadkii mudaharaadayaasha ahaa way kulmeen baarlamaankii waxyaabihii markaa ay ka hadleen waxa kamid ah inay aad u dhaliileen boqorkii ayna dhahayn dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel laakiin gaarsiin waaye arrinka kale oo keentay in kumanistuhu waddanka talada ku gacanta ku qabto waxa ka mid ah dadka shaqaalaha ahi qanay calaan ba ku dhacday erayga discontent waa dadkii lack of tranquility ba ku dhacday dadkii waxba waa ku kalsoonaan waayeen good waddanka markan fiirino xagga industrialization-ka waa backward xilli dambe bay ka bilaabanaysaa oo Western Europe-na waxa weeye goor hore ayay ka bilaabatay halkaan markaa waxaan dareemaynaa dadkii inaysan haysan mashiin u soo saara wax badan oo xagga quantity-ga marka si loo sameeyo warshadaha waaweyn ee dharka engineering-ka maxaan u dhahaa technique iyo shingadaha waxay u baahan tahay in waddankii warshada leeyahay arinta kale waxa kaaga sii daran oo ay dadku u cawdeen waxa ka mid ah inay dadkii dareemeen inaysan dhaqaalihii waddanka ay leeyihiin dad ajaaniba ama dawladdu ay gacanta ku hayso kelina ay ku yaalaanin magaalooyinka waaweyn sida magaalada Petersburg iyo Moscow marka dadkii waxay arkeen inay u soo hayaamayaan kaliya meelaha shaqadu ku jirto waddanka intiisa kalena inay noqdeen marginalized oo aan loo sinayn dhaqaalaha iyo horumarka waxaan ognahay marka dadku markay soo hayaamaan oo ay ku dhacdo waxa la dhaho rural urban migration dadkii waxa ku dhacaya inay magaalooyinkii u degaaneen si islaamis ah oo isku rarana oo ay waxay raadinayeen ba ay waayaan xaaladda ay ku noolaadaan oo noqoto mid aad xun
good dadka fuqurada ee masaakiinta ayaguna waxay arkeen cidna danyar oo durug inay meesha ka jirto cid dawlad ah oo adeeg u sameeyaysaa inaysan jirin marka waxay laga maarmaan ka noqotay inay taageeraan nidaamka kommunistaha Raashiya markaan fiirino waa rural society 99% xilliga waxay ahayd dad faqiriina until 1861 marka dadku waxa ku dhacday in ay la ahaadaan slavery oo ay haystaan qofka ah masterkiisa waxaan ognahay waxa la dhaho servant iyo master kan waa kii adoonka hayste ee lahaa kanna waa adoonkii marka dadkii waxay dareemeen in la kala iibsanayo oo la kala gadanayo sidii xayawaankii oo kale arrintii markaa soo gabagabowday 1861 waxay noqotay in la xoreeyo marka mar hadii la xoreeyay dadkii maxaa ku dhacay dadkii waxa ku dhacay inaysanba wax dhul aba aysan helin good arrimaha kale oo dadkan ay dareemeen oo ay ka cawdeen waxa ka mid ahaa waxay dareemeen faqrinimo aad u liidata absolute poverty waa faqrinimo meeshii ugu hooseysa faqri waa dhaafta beerahiina inay u baahan yihiin xaaladooduna aad u adag tahay oo u baahan yihiin in la casriyeeyo halka dabaqada sarena ay haysato dhaqaalihii iyo awooddii marka halkaa waxaa ka soo baxday inaysan qanacsanayn ayna u baahan yihiin xukuumaddan cid meesha ka saarta si iyagu u noqdaan u helaan political participation oo ah siyaasaddii inay ka mid noqdaan arrimaha kaloo keentay in la taageero waxaa ka mid ahaa raashiya waxay ku guuldaraysatay dagaalkii koowaad ee dunida dagaalkii koowaad ba haddii bilo kooban ba ku jirtay raashiya markeedii hore si fiican bay usoo dagaalantay oo aan la filayn laakiin xilligii dambe ee raashiya weerartay germany iyo austria-hungary oo 1914 ka waxay noqotay in dib loo soo saaro taasina ay jab weyn ku noqoto raashiya oo magaalooyin dhan laga burburiyo oo markaasna waxay keentay inay guushii ku raacdo germany marka dadkii waxay dareemeen in waddanku dagaalka inuu ku sii jiraa inay tahay mid khalada arrinta kale ee keentay inay kommunistuhu qabsadaan waxaa ka mid ahaa middle classka dadka ah waxay ahaayeen dad liberal ah social revolutionaryguna waxay taageersanayeen qolada decentiga dadka masaakiinta waxay ka soo horkajeedeen boqortooyada taser haddaba kommunistuhu waxay aaminsanaayeen fikirkii uu lahaa Karl Marx ee noolaa 1818 ilaa 1833 oo aynu dhihi karno waa ninkii asaasay nidaamka shuuciyadda ninkani markaa wuxuu leeyahay taariikhda bini'aadamku wax kale kuma timaadee waa dagaalka u dhexeeya laba dabaqadood marka dadkiiba waxay arkeen in dadka intiisa yare ay haystaan dhaqaalaha inta badanna ay dhaqaale la'aan yihiin haddaba waxay ku qanacsanaadeen in kommunista waddan ku noqdo oo ay noqoto Ismaciilse Tacaalule isagyaal oo dadku ay noqdaan farasiman marka waxyaabaha uu tusiyay oo ay dadkani taageereen waxaa ka mid ah kow wuxuu yiri barnaamijka kabitaalistu waa mid cadaalad darro ah faa'iidada waxaa qaadanaya burjiskamka brutalityka dadka shaqaalaha ahna waa lagu shaqeysanayaa waa la dhiig miiranayaa dadkanina waxa ay xuquuqdooda ku heli karaan haddii iska tuuraan heeriyada kan hantida leh raashiya markaa waxay u kala jabtay kommunistihiisii labo qayb uu Bolshevik la dhaho oo liilan hogaaminayo oo ah founder-kii sidoo kalena noqonayay madaxii koowaad ee waddanka qabtay iyo maxaa la dhahaa Mishefekiska oo ninkaasi u hayay liilan marka wuxuu aaminsanaa waddanka awooddiisu inay tahay in Bolshevika gacanta ugu gasho si uu waddanka ay u maamulaan iyagoo dadka matalay liilan marka wuxuu sameeyey in uu qorsheeyo kacdoona kan dadkiina sidaas uu waddankii
talada gacanta uu ku qabto kadibna uu wadankii ka hirgeliyo nidaamka communismka. Okay, marka nidaamka communismka waa dhacay 1918 ilaa 1921 wadanka wuxuu galay civil war. Halka marka waxaan ka garanayaa civil war wuxuu dhaxayaa qolada capitalismku taageerayso iyo qolada communismku ay taageerayaan. Obnantiska waxaa leenahay waa reds baa la dhaa. Liilan iyo communistahana waxaa leenahay the whites. Good. Haddaba whiteska ayaa ka mid ah. Whiteska waxaa ka mid ah waa isku dardar ciidamadii hore, saraakiishii, dadkii dowladda ka soo haray waxaa soo dhan. Whiteska marka qolyaha la dhaho, redsku waa qolada liilan. Waytiskuna waa qolada kale waxa taageeraya Britain iyo Japan iyo Mareykanka. Ayaga maxay u taageerayaan? Waxay ka xun yihiin in intuu liilan qabto waa la dareensan yahay liilan in uu fulinayo nidaamka communismka oo u wado. Marka nidaamkan bay ka soo horjeedaan, marka qolyahan ayay u adeegsadeen wadankii. Marka waxaa gashay dagaal sokeeye. Xaaladii marka wadankii wuxuu noqday inuu khatar yare galo, laakiin dagaalkii waxaa ku guuleystay communistihii uu liilan hogaaminayay. Sababta ay ugu guuleysteenna waxaa ka mid ahay in ay waytisku kala qaybsanahayeen, sidoo kalena meelaha ugu muhiimsan waxaa hayay qolada redska oo indhahayna waa communistaha, waa qolyihii taageersanaa liilan oo magaalooyinka ugu waaweyn bay hayeen, sidoo kale meelaha wasiiradaha abay hayeen. Communicationka oo ah meesha dadka wax looga sheegayana ayaga hayeen. Marka waxay keentay inay arrintani ay ku keento si fiican in looga guuleysto qolyihii waytiska ahaa. Haddaba si looga guuleysto waytiska, wadankan communism uu noqdo, wuxuu asaasay ciidan la dhaho the strong red army. Ciidankaas oo haysta cuntadoodii iyo hubkoodiiba. Marka maxaa dhacay? Wadankii waxay noqotay inaa wishidihii oo dhan ee gacanta dowladdu ku qabato, dadka maamulaya iyo maamulayaashoodiina inay iyadu doorato. Laakiin waxaa dhibaato ka noqotay shaqadiina way adkaatay waana dheeraatay. Marka la fiiriyo wax soo saarkiina keliya waxaa la siiyey dadka shaqaynaya bas baa la yiri idinka ayaa waxaa leedahay food ration bas. Maxaa kaloo la mamnuucay ururkii shaqaalaha oo ah ururkii u doodi lahaa xuquuqda shaqaalaha oo dhahaya wardada kan inay waqti dheer shaqeeyaan maaha, si adag inay u shaqeeyaan maaha, lacag yar inay qaataanna maaha, iyadana waa la mamnuuca. Dadkii marka maxay sameeyeen? Dadkii marka say cunto u helaan peasantskii waxay sameeyeen cuntadii qariyaan. Cuntadii markii ay qariyeen oo ama wax yar beereen wadankii waxa ka dhacday abaar iyo macaluul, dad badan baana ku dhintay. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin dhibaatooyinkii iyo challenge-kii uu dareemay liilan. Waxaan fiirinaynaa marka mar haddii wadankii ay ka asaasantay oo ka dhaqan gashay nidaamkii communismka ahaa 1917-kii, bal aan isla eegno halkay ku dhameysay. Michel Gorbachev baa awooddii 1985-tii wuxuu rabay inuu wadanka wax ka bedelo. Waxyaabuhu wax kaga bedeli karana waxaa ka mid ah wadanka bal inuu ganacsigiisa iyo dowlad ahaantiisa uu furfuro. Waxyaabuhu marka isku dhe waxyaabaha aan dhihi karno waxaa keentay inay dhaco nidaamka shuuciyaddu. Waxa ugu weyn waxay ahayd waxa ku timaaday dhaqaale burbur aad u weyn. Dhaqaale burburkaasina marka waxay ku keentay inuu Michel Gorbachev uu bal sameeyo wax alaale iyo wax uu kaga bixi karo. Dhicitaankii ay dhacday marka nidaamkii shuuciyaddu waxay keentay inuu halkaa ku baaba'o Soviet Union-kii, sidoo kalena ay kacdoomaan lagaga soo horjeedo shuuciyaddu ay ka bilowdaaneen Yurubtii bari oo doorlaan ay ugu horreysay. Marka waxaa soo yaraatayba bannaankii iyo dibaddiiba shuuciyaddii waxay noqotay mid baaba' ku jirta. Good. Michel Gorbachev marka balse uu nidaamkan communistaha ah ee dhaqaale burburka keenay wuxuu uga bedelo, wuxuu sameeyey laba nidaam oo indhahayno Perestroika oo ah
نظام دقارها وإحنا جربت دليه نظام كاس أو كوبا دلي نظام كده قارها هاي الدولة الحكومة يسوي أو كده جاي فري ماركت سيستم بس ده قارف شو بدله شركة دي هي الدولة ده ما عمله يسوي أو قاعد تدك كل عليه يسوي أي صار أو كعضة وحاله ده ترتن كا يوصل صار كا قالنا سايت أيو صدنا كأنه قالنا تيس أو أهو صدنا إن أقلو فرفران لقاله نظام كان وحوك كان يدتكي إن الدولة دي أي أقبلان عدالة دخري يوم السقي يوحي أي ترسنة يعني ما شاء الله قصاره بالسيد لقاله وصفي عن هذا كون سقال بقولي سقاشن كي وحنا قطعين معركة ودن كي ظهور الشوية أي كرد عضو وحل غبتلو سيدو كالي دولدو وحي قعنتكو هاي سيراديها أما ميديا دا أوردن با صحافة دا أوردن سيدا ورقيسيدا تلفزيشن كراديها أو أي مامولي ترتي وحي قريان مركاين أيغانا فراها لغا قادو أو هادي دالعين وضعنا أي دالعين طوضا أي وضع وي دايشو وحبي صحيصا إن لأقرادو أفكارتي موزيكي الحايان qarbigu iyo reer galbeedku inta markaa waxaynu ku eeg cashar keenay waxa kale inoo ku eeg cutub keenay waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guuleysta khayr iyo barakaan idin rajaynayaa thank you